iyadoo Soomaaliya ay cagaha kula jirto marxalad kala guur ayaa warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka oo ah midka ugu sarreeya ee ilaaliya hantida ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in xafiiska hantidhawrka guud ee qaranku muddooyinka ugu dambeeyey uu ku raad joogay wax isdabamarin lagu sheegay in lagu helay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in isagoo xafiisku gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah maalmihii la soo dhaafay uu ku jiray hubin iyo dabagal ku aadan arrimo la xidhiidha hay-adaha qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo xilligan kala guurka ku howlan tallaabooyin aan waafaqsanayn sida la sheegay hannaanka sharciga ah iyo dowlad wanaaga kuwaas oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarineedba ku leh dalka Soomaaliya warqadda ka soo baxday xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adaha sida gaarka ah loogu hayay dabagalka ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha wasaaradda kalluumaysiga iyo badda wasaaradda diinta iyo waqafta iyo sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya wasaaradahan lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hantidhawrka guud ee qaranka ayaa dhammaantood ah kuwa muhiim u ah howlaha kala duwan ee dalka qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Soomaaliya oo sii socday ayaa waxaa lagu sheegay in jawaabta ugu habboon la bixiyey sidoo kalena uu ku wargeliyay hay-adaha ay quseyso in la hakiyo rusqadaha kalluumaysi ee la siiyo maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecadaha aan loo marin hannaanka waafaqsan sharciga u yaala dowladda Soomaaliya sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka ayaa waxa uu ku taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortaga ku xadgudubka ku tagrifalka awoodaha iyo maamul xumo ku aadan hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiintooda kala duwan lagu faray in si adag looga digayo falalka lagu baalmarayo shuruucda dalka oo ay ka dhalanayso khasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaansanaan la'aanta shuruucda u yaala dalka Soomaaliya mas-uul kasta oo ku sifooba falalka caynkaniya ayaa waxaa la tilmaamay in looga digayo lala socodsiinayo in lala xisaabtami doono iyadoo sharciga lala tiigsanayo si kastaba ha ahaatee qoraalkan ka soo baxay xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey laysla dhex marayay jiritaanka musuqmaasuq badan oo hareeyay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda waxaana xusid mudan in dhowaan warbixin lasoo saaray Soomaaliya kaalmaha hore ay ka soo gashay waddamada ku yaala qaaradda Afrika ee uu hareeyay musuqmaasuqu idaar usmaagne wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland